dugsiga sare soo sekuyaala degmada sheekh ee gobolkaasi saaxila wuxuu kaalmo kala duwan ka galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada somalilan maamulkiisa ayaa sidan uga hadlay waa kan wariyay xariir koosaar oo mar kale warkan inoo diyaariyey dugsiga sare ee soos ee ku yaala degmada sheekh ayaa waxa uu sanadkani galay 10kii kaalmood ee ugu sareeyay imtixaanka shahaadiga ee qaranka jamhuuriyadda somalilan iyadoona arrintani lama filaan ku noqotay mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka jamhuuriyadda somalilan haddaba waxaa arrintaasi ka hadlay islamarkaasina u hambalyeeyey ardayda dugsigaasi gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka jamhuuriyadda somalilan daawuud axmed faarax waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaa jira markaa iskuul isagu la yidhaahdo soos waad waa taqaanaa iskuulkaasi waa rood moroorka soomaaliyeen land waa over qualified kolka laga eego hal inan oo mucjisa ah oo 1 point dhaafay oo keliya marka laga reebo waa iyagu waa over qualified gaar baa markaa loo saaraa micnaha waxa weeye way ka wada sarreeyaan iskuullada dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga soos aadan muuse cali cigaal isagoona u hambalyeeyey ardayda dugsigaasi aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay natiijada weyn ee keeneen dugsiga sare ee soos iyadoo awalba ay kaalintaa weligood bahan jireen maantana kaalintii weligood sidii uu sii haya waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa wasaaradda tacliinta gaar ahaan wasiirka iyo gudoomiyaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo gudoomiyaha imtixaanaadka iyo shaqaalihiisaba sida tacabka weyn iyaguna ay soo galeen dugsiga sare waxay keeneen 10kii arday ay u sarreeyey 9 bay leeyihiin sida wasaaraddu ay ku dhawaaqday aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa ardayda dalka oo dhan ardaydii gashay iyo gaar ahaana ardaydeeda waxaana la sheegay sida wasaaraddu ay noo soo sheegtay in ardaydu sanadkan si fiican ay hawl u galeen moobiladiina ay yareeyeen insha allahu sanada dambena waxaan ka rajaynaynaa in guushaasi aynu keenay somalilan oo dhan u dhab ay keentay in taasi oo kale ilaahay nugu sanadka dambena ka aynu gaarsiiyo sidaana ay u adkaystaan waxbarashadooda ardaydu dadaalka had iyo qoraalka lagu keena ardaydu ha ogaato cilmiga aada baratay ayaa ku anfacaye imtixaanka haddaad qishto waxba kuma tarayo sidaasaan ku boorinaya ardayda oo dhan meel kasta oo somalilan ba ay ka joogaan hambalyaanan idin leenahay gidigiinba gidigiinna hambalyo sida ay nabadiina natiijada wanaagsan keenay iyo kuwiina kaleba dhexda keenayba inta dhacdayna waxaan leenahay dadaal dambe hala sameeyo magacayguna waxa weeye maamulihii dugsiga sare ee soos ee sheekh aadan muuse cali xariir maxamed koosaar star tv hargeysa